qisadaa waa maxay in badanna in adiga maqasheen baa suurtagal ku celcelinteeduse kolba faa'iido un bay leedahay kullu maqamin lahu maqal kelimadu iyo qisadu waxay daba haysataa nicmadu alle ku siina wax ka bixiso hadaa nicmada wax ka bixin waydana in laga qaadi karo qisadu waa inta waxaan qisadu ay ku bilaabatay nin baa jiri jiray masri ah ilaahay baa xoolo siiyay ninku markuu xoolo leeyahay gabdhaha uu doortaa wadagtiin soomaa wadaadadi iyo nimanka xoolaha la iyo ogaasyadi iyo waxbay kala baxaan oo sibaa loogu xurmeeyaa marka gabadh uun shawreerihii ku jirtay markaa aagaa deganaa masaaridii ayuu qabaa ninku ilaahayna wlaad ma siin subxaana wa tacaala waad goranaysaan way naga cunto badan yihiin carabtu markay qadaynayaan maxaa la yidhahdaa miiska hal nin keligii loo buuxinaya oo anwaac min aطacaam soo ma miskiin baa soo garaacay maal maalmaha ka mida markaasuu yidhi bal fiiri cidda albaabka soo garaacaysa se waa miskiin magan allah soo salam ii kadibna way gabadhii ku soo noqotay waxay ku tidhi miskiin baa albaabka taagan waxaad ku dhahdaa bil allah kuu sahlay waa soomaaligeenna waxba kuma hayno ninka isagoo baahan oo gaajaysan ayuu dhaqaaqay ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray asaga wax bixiye asaga gacmihiisa wax walba ku jiraane inuu ninkii xoolihii si tartiib tartiib ooga dhammaadaan gabadha xoolihiina way dhammaadeen adeeri fur wey maxkamadda laysula tegayoo gabadhii wuu furay ninkii miskiinka ahaa khasaa'inta iyo mafaatiixda alla way badan yihiin subxaana wa tacaala ninkii ilaahay muxuu u furay ilaahay arsaaqadiiba u furay ninka oo maanta isle wallaahi waa inaad guursato ay kugu habboonaan lahayd iyo gabadhii oo isla maanta xoogaa baad malaha garoobayse haddaba kugu fiicnaan lahayd inaad guursato ayaa iska soo horbaxay waa la isxiixatay waa la shukaansaday waa la isfahmay waa la guri galay ayagoo qadaynaya baa miskiin albaabka soo garaacay maxaad u maraysaa miskiinka ayuu noqon doonaa ninkii markuu soo garaacay buu ninkii wuxuu ku yidhi falfiiri cidda albaabka soo garaacaysa se waa ninkeedii hore way soo laabatay oo waxay ku tidhi miskiin baa albaabka taagan wuxuu yidhi wallaahi inaana cunto afkaa saaraynin ilaa ninkaa waxaad u qaadi karto inaad u qaado soo qaad weelal kala duwan oo anwaacdan tacaamka ku aruuri oo ninka sii sidii bay ku siisay markay soo noqotay bay gabadhii oyday waxay looyisaa waad garanaysaa soo maa wuxuu weydiiyey maxaad looyisaa waxay ku tidhi ma garanaysa ninkii tuugsanaya albaabka taagnaa markaasuu yidhi maya waxay tidhi innahu zawji alawwal ninka waa ninkaygii hore kadib de isaguu garanayaa inay gabadhii tahay wuxuu yidhi hal tacrifuni ana oo haddaba ani may garanaysaa waxay ku tidhi maya wa ana asaa'il alawwal ana ninka horeo tuugsanhayay baan ahay wiishi qisada waxaan doonayaa inay qayb ka mida qalbigeenna ay degto oo munaasabadan caawa aan u fadhinaa waxaa weeye haddii ilaahi subxaanahu wa tacaala nicamkaad aragteen uu na siiyey inaanu wax ka bixinno haddii kale ilaahay waa naga qaadaya oo midkaa dammaanta wax loo aruurinayo waxba wama waayin soo moogeediina miyuu u waayay asagu soomaalidu waxa dhihi jiray ma ogtahay curyaankaba caga looma waayine kuwaxa caynka looga dhigay kuwa carare ee ladan inay ku cibro qaataan ama ku cilmi qaataan haddaba ninka curyaanka iyo midka xaggale iyo midka cagahale iyo midka mashquulu gala aan lahayn iyo midka roob la'aanta iyo midka xooluhu ka dhammaadeen allah ooma waayay laakiin adigaa la doonayaa lagugu imtixaamayaa bal inaad xoolahaaga wax ka bixisiin